Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee farsamada gacanta buruuj ayaa u fariistay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ardaydan oo dhameystay daraasadda waxbarasho ee fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare ayaa si weyn ugu faraxsanaa ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Abdirahmaan Cilmi Ibrahim, gudoomiye ku xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation marka laga tago bini'aadamnimada in ay taageerto waxbarashada iyo iskuulaadka baahiyaha ay ka jiraan, wuxuuna sheegay in ay ka taageeraan dhanka qarashaadka ku baxa si ay isu kaabaan isla markaana ardaydu ay awood ugu yeeshaan in ay waxbartaan. Aadan ugu faraxsanahay in sanadkan uu yahay sanadka saddexaad ee Hormuud Salaam Foundation marka laga tago inay taageerto bini'aadamnimada, haddana waxay aad u taageertaa waxbarashada. Waa idin la og yahay iskuulka dhowlayaasha inay qayb weyn ka tahay. Hadda waxaa noo weheliya iskoolaadka farsamada runtii baahi weyn ka jirto in Hormuud Salaam Foundation ay taageerto. Sanadkana waa sanadka saddexaad. Taageeradaasna waxaa sababay iskuulka u baahan waxyaabo fara badan in aan kabno si ardayga iskuulka dhiganayo uu awood u yeesho inuu lacagta runtii iska baxsho. Marka waxaan rajaynayaa marka ardayda maanta imtixaanka fadhiisatay inay guuleystaan. Ardayda maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga wasaaradda waxbarashada ayaa warbaahinta la wadaagay sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka imtixaanka, iyaga oo rajo ka muujiyay in ay ka guulkeenaan imtixaanka maanta ay u fadhiisteen, isla markaana waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ka fursad fiican yihiin ardayda kale maadaama ay soo barteen xirfad iyo waxbarashadii caadiga ahayd taasoo u saamaxaysa in ay ku shaqaystaan. Bismillah, magacaygu waa Iskariye Cabdiqanaac Cali Dhuux, waan bigtaa dugsiga farsamada gacanta buruuj. Waxaan bartay electrical installation iyo electronic. Maanta waxaan ka qalin jabinayaa dugsiga farsamada gacanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhameeyay dugsiga farsamada gacanta buruuj, taas oo faa'iido ii u ah inaan maanta meel dugsiga ka baxo aan ahay farsamo yaqaan u daba fadhiisanayn sida ardayda kale oo kale shaqo business administration ama caafimaad Soomaalida una taqaano ah. Dalkeena burburka bacdi wuxuu u baahan yahay farsamo yaqaano. Saddex sano kabacdi oon dugsigan soo bilaabay, maanta waxaan u fadhiistay imtixaankii u dambeeyey final examkii national examkii dowladdu qaadaysay ee dugsiga farsamada gacanta buruuj. Waxaan kula talinayaa ardayda dugsiyada kusoo baxaysa at least 1 year inay bartaan farsamada gacanta si ay u caawiso beri ka maalin markii ay kasoo baxaan dugsiyada sare aysan u fadhiisan camaliyo darro aysan ugu dhicin iyo shaqo la'aan ay waalidkood kabaan iyo shaqadii laga rabay iyo booska laga rabay gurigooda inay buuxiyaan. Magacaygu waa Caamir Xuseen Xasan, waxaan ahay arday ka baxay dugsiga sare ee farsamada gacanta buruuj. Waxaa maanta noo socday imtixaankii dowladda ee shahaadiga ahay. Waxaa aad ugu faraxsanahay in aan haysto optionno kala duwan oo ah mid inaan jaamacaddeeda sii wada karo iyo inaan haysto xirfad aan ku shaqeysan karo oo jaamacad aanuna gelin aan ku shaqeysan karo, taasoo aan uga duwanahay ardayda kaleeto oo ka qalin jabisay iskoolada kaleeto. Magacaygu waa Bilaal Xaashim Muuse, dhigta dugsiga farsamada gacanta buruuj technical. Maanta maalin talaada ay taal, alxamdulilah, waxaa gelinaya imtixaanka dowladda exam final examination of Ministry of Education of Somalia. Waxaa ku faraxsanaa inaa bartay electric engineering oo aanu ku shaqeysan karaa alxamdulilah skillska farsamada gacanta, haddii ay noqoto banaanka ama theory ma la practical labadaba. Cabdimajiid Qadir Cali, maamulaha dugsiga sare ee farsamada gacanta buruuj, ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ardaydaas dugsiga sare ee farsamada gacanta ee buruuj ka baxda waxay uga duwan yihiin ardayda dugsiyada sare caadiga ka baxda, inuu ardaygu yahay arday dugsi sare dhameeyey oo waxbarashada dugsiga sarena bartay, isla markaasna ay u weheliso barashada farsamada gacanta ama xirfad uu leeyahay. Ardaygu waxaa u suuragala markuu dugsiga sare ee farsamada gacanta ee buruuj ka qalinjabiyo in uu shaqeystana waa u suuragal, haddii uu rabo mustaqbalka inuu jaamacad sii watana labada waa u suuragal. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dugsigan uga duwan yahay dugsiyada kale ee sare ee ka jira geyga Soomaaliya. Guud ahaan sanadkan waa sanadkii saddexaad oo imtixaanaadkaas ay qabsoomayaan. Guud ahaan sida la socotaan dugsi farsamo in uu si gaara u istaago waa hawl aad u adag. Dugsiyada farsamada waxay u baahan yihiin, waxay uga duwan yihiin dugsiyada caadiga ah, keliya uma baahna jeesto iyo sabuurad iyo kuraas keliya, waxaa u baahan yihiin qalab aad u badan iyo maxaa la yiraahdaa hawlo aad u badan oo ka qabsoomay. Dugsiga farsamada gacanta buruuj ardayda uu soo saaray waqtigan ma aanu soo saarin haddaanu haysan taageerada ay siiyaan Hormuud Salaam Foundation
waxaan si aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan shirkadaha ama Hormuud Salaam Foundation taageerada ay siisay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Buruuj oo haddana taageeradaas jir lahayn marnaba ay suuragal ahaan lahayn in soo saaro ardayda uu maanta soo saaray. Dugsiga sare ee farsamada gacanta Buruuj waa iskuul lagu barto dhammaan maadooyinka caadiga ah iyadoo ay u sii dheertahay barashada farsamada gacanta, taasi oo dhalinta Soomaaliyeed u fududeynaysa in ay yeeshaan xirfad ay ku shaqeystaan si ay uga badbaadaan shaqo la'aan soo wajahda marka ay ka guulkeenaan waxbarashadooda. Iskuulka farsamada gacanta ee Buruuj waxaa la aasaasay 2015 waxaana uu bixiyaa culuumta farsamada gacanta ardayda dugsiga sare. Waxaa si gaar ah loo baraa farsamooyinka gacanta sida korontada guryaha, korontada baabuurta, dhismayaasha, cilad bixinta mashiinada iyo farsamooyinka kale ee gacanta. Ardaygii ka qalinjabiya iskuulka waxaa u furan in uu shaqeysto iyo in uu sii wato waxbarashadiisa heer jaamacadeed kadib markii ay u soo idlaato waxbarashada dugsiga sare. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.